waa qabriga cali waasuge oo ku yaalla taredisho garasbaaley ee duleedka muqdisho waxa uu wa qayb ka yahay qabuuro badan oo halkan ku yaalla kuwaasi oo qaarkood dhowaan dadkii lahaa ay ka baxsadeen dadkoodii ku aasnaa sababo la xiriira in lagu amray in ay midadkooda kala baxaan qabuurahan ayaa ku yaala dhul la sheegay inuu milkiyaddiisa leeyahay maxamuud cali waasuge oo qayb ka mid ah ay tahay dhaxal uu ka helay aabihiis halka qaybta kalena ay tahay dhul uu isagu gatay labada qeybba maxamuud cali waasuge oo sagaashan jir ah ayaa horey u ogolaaday sida naloo sheegay in dadka dhinto lagu aaso dhowaan ayaa waxaa la tilmaamay in derbi lagu wareejin doono dhulkan qabuuraha ah waxaana qoyska reer maxamuud cali waasuge ay kasoo hor jeesteen arintaasi oo ay sheegeen in la doonayo in lagu boobo dhulkooda sida ay hadalka u dhigeen waxay sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay la fadhiistaan dadka iyagu markaasi sheeganaya dhulkan mar uu la hadlayay warbaahinta maxamuud cali waasuge ayaa waxa uu tilmaamay in uusan amrin in la faago khubuuraha ku yaalla dhulka uu milkiyaddiisu leeyahay caddeenna uu u haysto lahaanshihiisa ngo maxamuudcali wasuga waxaan dood ka qabaa dhulka aniga aan eri meydkaa lagu duugo ee meydka laga qodaayo anoo joogo ee ha la oota la leeyahay haddii la oodayna anaa oodahayo haddii mey mayd ku jirna laga bixi maayo kii laga baxshana qofti bixisaa og dowladda waxaan ka cosahaa dadkaas inay iga celiso maydka qodaaya iyo aniga xoolahaygana ii dhaafto waxay dhulka anaale ciidda anaale ciidda maydkana hala baxsho aniga hadda madhin saacadow leeyahy saacadiis haddii la gaar allahna gaarsiiyo isugu jiraa dadka deegaanka iyo nabadoonno ayaa sheegay in dhulkan meedadka ay ku aasan yihiin uu leeyahay maxamuud cali waasuge islamarkaana isaga uu ogolaaday in dadka dhintay lagu aasoanigoo ah odayaasha deegaanka garas baaley cali maxamed xasan oday oo odayaasha deegaan ka mid a oo deggan dirisna la-ah oo magacaygu la yidhaaha cali maxamed xasanha waxaanu u naqaan una aqoonsannahay maxamuud cali waasuge oo ka dhaxlay asuga labtarkiisu qaybta haddadilbiyaa lagu wareejaa laleeyahay aabbihiis uu ka dhaxlay sidaas calaa owgeed waxaan doonaynaa inaan dadka lagu xadgudbin dowladda loo gashan shaati dawla loo gashan iska male dadka derbiga lagu wareejinaayo milkiyaddii sidaan saaladkiis uga dhexlow gacanta ku hayaa hadday derbi tahana maxamuud cali waasugaa u ah waxaan u sheegaynaa gobolka baraandir iyo madaxdiisa waxaan u sheegaynaa maxamuud cali waasuga dhulkiisa asagaa leh walaalkiisaa ku duugan ahalkiisa dhammaa ku duugan aabbihiisaa ku duugan wax qodid la yidhaahdo oo haddii ilaahaymaqabri laga qodaayana asagu ma oggolo dawlana ma ahanoo diidii ma kariyo laakiin uma ogolo in hal mataqaanaa amwaaddaas dad ka mida in laga bixiya ma oggolo maxamud cali waasuge wuxuu codsanayaa in arintaas lagu soo baxo waxna laga qabto qabuurtaasuna ay nabad gasho kana nabad gasho dadka bannaysanaaya inay ilaadankiisa qodaan ina amidda kale waaa aaa waxaa soo yeertay waxaa lagu oodayaa derbi darbi waxaa u ah maxamuud cali waa suga asagaale asagaa leh maxamuud cali waa sugo asagaa darbi u ah asagaa mas-uul ka ah shala asa aqbalay waaga qofkii u baahan oo soomaaliya waa lagu duugayo waa diyaarynuuta dhulkana berri haddii loo banneeyo oo la gaaro boqol sano ama laba boqoloo sano kadib ummadda dhan meelahay ku dugantaa waa qhabuura isaga unbaa iska le hadduu dhinto iraankiisiyaa iskale waxaa la rabaa marka dadka isku daya inay derbi ku wareejiyaan macquul maaha maamulka gobolka banaadir wue wax walbouley inargaradu leeyahay aqoonuu leeyahay xog ogaalu leeyahay waxyaabo badanoo annaga ogeyn ogaa karya waaaa maa ituu yimaado inuu xog ogaalkiisii uruuriyo waxaa jirta hadii maxamud cali waasigodhulka laga gatay oo dukumenti looga gatayoo niman dukumenti haystaan ha soo dhigtaana nimanka ha yirahdannagu dukumantigaana haysanaa qabuurahana waa iska baxayna dhulkan waa wareegsayna a yiraahdaan yaasiin waa wiilka maxamuud cali waasuge waxa uu sharaxaad ka bixinayadulka wuxuu isugu jiraa wixii naga inteeya hadda in yar maogiyo afarta mitir kabacdi ilaa geeska dirbi ku yaallo intii ka dhax leh waxawaay obasiib waay cali waasgu kadh niabudbnimilma leh

madaal haddou dukumeentu haysto in macali nuurna amba wa nooga gataabaaabiiso wadumoina nabaddoon maxamed axmed abtidoon oo ah nabadoonka reerka ayaa dhankiisa ka hadlay dhulkan wiisabii ka dhalay iyo wu laagtiis kala baxo waaye waaankasgudonrka barander inuusan hawshaan uusan ku degdegin inuu iska fiiriyo warka loo keenayo odod oo war cilmood waaye war sacahayo ma ahan ninkaasaa dhulka asal iskaleh